bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya oo lagu magacaabo Blue Sky Restaurant. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Muqtar Oronjo ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu fuliyay qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray oo maqaayadda beegsaday, isla markaasina halkaasi qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa ayaa waxaa ilaa hadda sida la xaqiijiyay ku dhintay ugu yaraan 3 qof, waxaana ku dhaawacmay 7 kale. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaase laga cabsi qabaa in khasaaraha uu intaasi ka sii bato. Ismaaciil Oronjo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ay ku yiri 3 qof ayaa ku dhimatay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftiis haliga ahay uu isku qarxiyay bannaanka maqaaxida Blue Sky. Dadka dhintay waxaa ku jiray ilmo yaryar oo caseeya ahay, ilaa hadda aan meydkooda la aqoonsan, ayuu yiri. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xiray meesha uu ka dhacay qaraxa, mana jirto cid weli sheegatay. Inkastoo qaraxa noocan oo kale ahi looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed halaagaya, waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaaxida Blue Sky oo ku taalla agagaarka tiyaatarka qaranka oo ah goob amnigeedu aad loo ilaaliyay. Isla qaraxa ayayna ku jirnaa heer dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin buuxda ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxida Blue Sky. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii galabta maqribkii ka dhacay maqaaxid ku taalla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho lagu dilay 3 qof oo shacab ahay, isla markaasina lagu dhaawacay 7 kale, ayaa layidhi. War saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu cambaareeyay qaraxaasi, waxaana lagu sheegay inuu fuliyo qof naftiis haliga ahi oo isku qarxiyay shacab ku sugnaa maqaaxid lagu magacaabo Blue Sky oo aad ugu dhow barta kontroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo degan yahay, taas oo u dhow taallada xaawataako. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahay wiil aad u yar oo caseeya ahaa, sidoo kalena waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Goore oo isna ahaa wiil dhalinyaro ahi, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaaday xarunta caafimaadyada ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareysay weerarkaas naftii halignimada ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanya leh u dirtay eheladii dadkooda ku waxyeeloobay qaraxaasi, waxayna alla caafimaad ugu baraysay ugu rajaysa dadkii ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay goor dhaweed madaxtooyada fila Soomaaliya. Waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaaxida Blue Sky oo ku taalla agagaarka tiyaatarka qaranka oo amnigeeda aad loo adkeeyo, isla markaasina halkaasi ummad shacab ahay shaah ku cadayeen ay ku casriyeynayeen. Si kastaba ha ahaatee, warar qaar ayaa waxa ay sheegayaan dhaawacyadii la geeyay isbitaallada qaar ay qaarkood dhinteen, isla markaasina laga yaabo saacadaha soo socda uu bato dhimashada qaraxaasi uu geystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo bilowday baaritaanada shaqaaqo ka dhacday gobolka Gedo, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka bilaabay shaqaaqo soo laalaabatay oo dhowr jeer ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Beled Xaawo. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Jeneraal Cabdulaahi Buule Kameeye ayaa sheegay in maanta maxkamadda ay bilaabatay baaritaanka ciidamada wada dagaalamay, isla markaasina la maxkamadeynayo. Waxa uu sheegay in cadaalad la helayo ay sahli karto in nabad lagu wada noolaado, waxaana uu sheegay in dhammaan ciidamada kala duwan dowladda oo mid kasta saaran yahay waajibaad qaran, ayuu yiri. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, loogu baahan yahay inay ka nabad galaan dadka shacabka ah ee taageerada u sameeyey. Waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in saraakiisha ciidamada oo ay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo in dushooda lagu dagaalamo, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamada dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Beled Xaawo dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii ay geysay degmadaasi dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay walaac ka muujiyeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. xog xasaasiya mowqifka qoorqoor waara iyo lafta garen ee shirkan dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Ma aadi doonaan magaalada Muqdisho mise waa ay u gudbin doonaan sidii horay? Madaxweyne Dani Axmed Madobe shirkii dhuusamareeb 3 aysan u imaanin. Sidoo kale madaxweyne qoorqoor oo kala xulanaya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu wado in saacadaha soo socda amaba saacadihii lasoo dhaafay uu gaaray magaalada Baydhabo. Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa maanta lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay. Baydhabo waxa uu maanta shir uga furmayaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
كدب مركي وشركة أسيسو قبن قابي مدحوينها لفتة جارين كوفر قلبيت عبد العزيز حسن لفتة جارين مدحوينها كوفر قلبيت أيام مدحوين ياشا قلمود جيهل شبالي أحمد عبد كاري خور خور إيو محمد عبد واري أبو ييري إني إسو جيمادان شير أي تهي إني كغا أرين سادان حالة دالك جار أهان سيدي لو دردر جلين لها خوضو بدي كسو بحا شركي دوس مريب سدح إيو إني غو آن ميديسان كقاتان كقيب غالكا شركة مقالة مقدشة كفرمية مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماج أيا تلادة دي مدح دا دولة قبل يديدا إيا كقيا إيا كمقان مقالة مقدشة وغو باقي إني كسو قيب غالان شير مالين تاقميس تاعي وبرد تاهي الدولة دا فدرالك إيا دولة قبل يديدا وغو فرمية في الله سوماليا ولو عسماد مدحوينها أي كهو الرئيسي قبن قابة الشركة كفر ما يبايدابو مدحوين قور قور أي حالي حفيز كيسة مدحوينها صوماليا كوار جيليي إنو أربعة دا السعدالي دونو مقالة بايدابو سي او ساحيبا دي اوغلا بيرو شركة او كوباقي مدحوين اللفتة قرين ايكا دعي بايدابو مدحوين قور قور أي سيدو كلافلة صوماليا او شيغي إن بايدابو كدب او اسو سفري دونو مقالة مقدشة حلي آن لأوغين مدد أي خادن دونتا شركة maanta ka furmayo magaalada Baydhabo sidoo kale xafiiska madaxweynaha lafta gareen ayaa si weyn ugu diyaar garoobay soo dhaweynta safarkii ugu horeeyay ee madaxweynaha galmudug uu ku tagayo magaalada Baydhabo tan iyo markii uu xafiiska qabtay inkastoo madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan magaalada Baydhabo ay xiriir dhow la leeyihiin filo Soomaaliya ayaa waxa haddana soo baxaya warar sheegaya inuu muhiim u yahay warmurtiyeedka ay 20-ka bisha Agoost ku saxiixeen magaalada Dowsa Mareeb 3 biya kama dhibcaanne ay tahay inaan wax laga bedelin taas oo ay meesha u joogaan Dani Axmed Madow magaalada Muqdisho in gabi ahaanba shirkii dhuusa mareeb 3 wax badan laga bedelo saddexda madaxweyne iminka Baydhabo ku shirsan ayaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay kaga soo horjeestaan Dani Axmed Madow halkaasina khilaaf cusub u yimaada warmurtiyeedka shirkii dhuusa mareeb 3 ayaa taageero ka helay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyona xilliga madaxdii dhuusa mareeb isugu tagay ku booriyay bisaalka ay muujiyeen halka ay qaswadayaal ugu yeereen madaxweyne Puntland iyo Jubaland oo iyaguna ka goos adeegay ka qaybgalka shirkaasi Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inay yihiin maskaxdi ka dambeysay inay madaxda dowlad goboleedada ee ka maqan shirka magaalada Muqdisho laga soo qayb geliyo iyadoo lafta gareen waare iyo qorqor ixtiraam u hayaan madaxda Jubaland iyo Puntland ayaynan horay uga jawaabin baaqoodii ahaa inay ka soo qayb galaan shirka ay la leeyihiin madaxweynaha qaranka waxaana taasi beddelkeeda door bideen in shir liddi ku ahay ay ku yeeshaan Baydhabo si kastaba ha ahaatee filo Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inaanu fashilmin shirka ay ku baaqday in maalinta Khamiista ah uu ka furmo caasimada magaalada Muqdisho dhinaca kale Soomaaliland oo si rasmi ah xafiiskii ugu furtay Taiwan isla markaasina daaha laga rogay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah xafiiska diblomaasiyadeed ugu furtay Taiwan kadib markii ay dhawaan labada dhinac yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo dhaliyay xiisad aad u culus xafiiska oo sida rasmi ah loo daafuray ayaa waxaa munaasabadaasi lagu furayay ka qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo wakiilka Soomaaliland ee jasiiradaasi Maxamed Haaji Cumar sidoo kale waxaa munaasabadda qadka internetka ugu qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey madasha isagoo Taiwan ugu mahadceliyay xiriirka cusub ay wada yeesheen labada dhinac horey Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ugu furtay magaalada Hargeysa kadib markii ay wakiilo isdhaafsadeen labadaasi maamul xiriirka u bilowday Taiwan iyo Soomaaliland ayaa waxaa si weyn uga soo horyimid dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya labaduba ka digeen xiriirkaasi isla markaasina aan la ogeyn iminka waxa ay ka samayn doonaan